magaalada Chankari ee dalka Turkiga waxaa taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed sareeya gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar uu tababar ugu soo xiray gabadhii ugu horeeyay ee ka mid noqday ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad ee booliska Soomaaliya waxaa munaasabadan sidoo kale ka qayb galay mas'uuliyiin ka socday dawladaha Turkiga iyo Soomaaliya gabadha ka tirsan ciidamada Haramcad ayaa saraakiishii tababartay waxa ay sheegeen inay la yimaadeen karti iyo dadaal dheeraad ah waxay halkan ku qaateen tababaro kala duwan oo heerkoodu sareeyo taasi oo qayb ka ah dadaalka lagu xoojinayo dhismaha iyo tayeynta ciidamada booliska Soomaaliya waxayna hadda diyaar u yihiin inay aqoontii ay halkan ku barteen ay dadka iyo dalkooda hooyo ugu adeegaan munaasabada waxa ka qayb galay taliyaha guud ee ciidamada booliska khaaska ah ee dalka Turkiga Salami Tuker taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed sareeya gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar maayarka magaalada Chankari Cabdullaahi Ayaas ku xigeenka arrimaha ciidamada ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga Kaashaanle Isaaq Aadan Axmed saraakiil ka tirsan ciidamada Haramcad iyo mas'uuliyiin kale taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa ka hadlay qiimaha ay ugu fadhido Soomaaliya dhismaha ciidanku wuxuu sidoo kale dawladda Turkiga uga mahadceliyay taageerada walaalnimo waxaan ku faraxsanahay macallimiintiina inay aad iyo aad idin amaanaysay oo muxuu ahaa tababarkan inay ka wiilashaba idukaad kaga fiicnay tababarkan dalka haddaad ku noqotaanna wax badan aad u qaban doontaan dalkiina tababarkan wuxuu ka mid yahay tababarada khaaska ah ee howlgallada khaaska loo isticmaalo dufcadda gabdhahan waa dufcaddii ugu dambeysay oo tababarkaas uu ku soo xirmay marka waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo mar labaad dawladda shacabka iyo ciidanka booliska gaar ahaan ciidanka gaarka ah tababarkan ay u fidiyeen qolada xamar joogta oo ciidankeennasa iyo gabdhahaanba Soomaalidu waxay leedahay abaal wayna gudi doonaan insha Allah gabdhaha tababarku u dhamaaday waxaan idinku hambaliyaynayaa tababarkii aad soo qaadateen ee quruxda badnaa oo maanta 28ka bisha 8aad idin xirmay way idinku hambaliyaynayaa natiijada fiican aad ka soo hoyseen qiimaha ugu fadhiyo tababarkan Soomaaliya waxaad ka garanaysaan maalintii aad soo baxayseen airboortkan ku soo dardaarno idinku yimi maantana Turkiga waxaan u yimi inaan tababarkan idin xiro waxaan filayaa maalinta aad halka xeradan leedin keenayay iyo maanta inaad aad u kala duwan xagga aqoonta iyo fikirka iyo ciidanimada iyo hubka iyo duruusta qaateen wax weyn inuu u dhaxeeyo waxaan mar labaad iyo mar saddexaad oo mahadnaqaya macallimiintii iyo dugsigan ka shaqeynayay ee wax baraysay gabdhahan iyagu gacanta ku hayay burada tekrar söylemek istedim bir teşekkür etmek gereken bir arkadaşlarımız var buradaki emeğini geçen ve bu kulliyenin yöneten kardeşlerimiz ve bu kardeşlerimizin eğitim veren emeğini geçen herkese tekrardan teşekkür etmek istiyorum ugu dambeyntii waxa halkan shahaadooyin iyo abaalmarinno kale lagu guddoonsiyay gabadhii ugu horeeyay ee ka mid noqday ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad ee booliska Soomaaliya waxaana lagu booriyay inay dadka iyo dalkooda u adeegaan Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil Axmed Darwish warbaahinta qaranka magaalada Chankari